galfadhigiisaga aliya sideetanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland aana kusimaha madaxweynaha mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seeli ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo muhiim ah. Ugu horreyn, shirku waxa uu bogaadiyey guulaha taariikhiga ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ee booqashada shaqo ku joogay waddanka Maraykanka ay u soo hoyeen dalka, iyo kulamadii midhodhalka ahaa ee ay la yeesheen hay-adaha kala duwan iyo dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiinta. Sidoo kale, golahu waxa uu warbixin la xidhiidhay amniga guud ee dalka ka dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka gobollada iyo degmooyinka mudane Cabdinaasir Caydiid, isagoo xusay in sugidda amniga dalku ay meel wanaagsan marayso. Dhinaca kale, waxa uu golahu warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda abaarta ee dalka ka jirta ka dhagaystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga mudane Siciid Sulo Maxamed oo ka mid ah guddida abaaraha, waxaanu ku dheeraaday tallaabooyinka muuqda ee ay guud ahaan u qaadeen sidii dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen loo gaarsiin lahaa baad iyo biyoba, isagoo golaha u sharaxay qorshaha wajiga afraad ee gurmadka abaarta iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadi doonto. Gabagabadii, shirka goluhu waxa uu isku raacay in guud ahaanba la xoojiyo amniga dalka, ciidamada kala duwan ee dalka iyo shacabkana waxa uu ku boorinayaa inay labalaabaan adkaynta amniga. Waxa kale oo uu goluhu soo jeediyey in dadka muxsiniinta iyo guud ahaanba shacabiga reer Soomaaliland ay ka qayb qaataan howlaha qaran ee gurmadka abaaraha. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dhexdeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.